قدوميها كوميشن كدورو شوين كسومالي لان يقوبل كسنة اقوى يوهلين ايان ماير كدق ماذا عير قابو قدوميها كوميشن كدق ماذا عير قابو حل ديبانا يحبنا كلايا يا ما انتصير رسمي او داقح ديقاي دسميكا كوبان حفيسيو هول شرار كاه يو دسميال كلاو كوميشن كقران كسومالي لان كوية لان دونو دق ماذا عير قابي حرون تقوبل كسنة دول كان دسميها كوميشن كلاقا فولين دونو كوية لا بير تنورة توي مقالة دا عير قابو ايا واحا كوميشن كوغو ديقاي مايرك دقمدا عير قابو اسماعيل حاج نور وغهرين با قدوميها كوميشن كاي غوبل كسناق احمد علي بيحي يا قدوميها كوميشن كاي دقمدا عير قابو محمد علي تيرشي ايا فافاهين كبيحيي دسمهن كوميشن كو كيهلان دونو دقمدا عير قابو وحانو دغخ دغينا دسمه او يهلان دونو كوميشن كا دورشوين كا غوبل كسناق يو دقمدا دسمه اسو نوقن دونا حفيسيو يو هول وين او شرك لو قبطو فرنتي واغول الهاين لا دم او لو دال غاي وحان ما حد يو امو سبو سوغناداي الله غنيغا انو سورتي غليين ان مانتا دغخ دغنو دسمه كان وحان كلو او ما حد نقينا وديدا كوميشن كا دورشوين كا او ددال وين غليي سيدي غوبلدا دال كوميشن كو يهلان لها حفيسيو او اسغو ليه مو امركي كواد ee komishanka qaado talaabo aan kan oo kala intii la aasaasay hay'adda komishanka doorashooyinka oo guul weyn u soo yeetay komishanka doorashooyinka waxaanu kala u mahadnaqaynaa maayirka degmada Cirigaabo oo dhulka inta leeg ku deeqay komishanka Ilaahay ka jisaay waxaanu ugu mahadnaqaynaa insha Allah bismillaah kariim waxaanu rajaynaynaa in doorashada aynu ku qabsan doono goobtan maanta la dhagax dhigay dadka reer Sanaag degmada Cirigaabo waliba waxa uu haray few days dhowr cusho uu haray diwaan gelintii waa gabagabo jimcaha la soo xiraya marka waxaan oran lahayn ka faa'iideystay inta cisha hadhay deemaanta alxamdulillah rabbil alamin radi ilayna waafajiyay xafiiskiina aan dhagax dhigno komishanka qarankana waxaan aad baan ugu mahadcelinayaa arrinka ay ku dhaqaaqeen ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka filaya in uu arrinka ino dhameeyo doorashada aan ku qabsano insha Allah ta'ala aad iyo aad baan soo dhaweeyna dhulka uu bixiyay maayarka uu sii komishanka qaranka kaas oo wax badan ka tali doona baahiyaadka komishanka qaranka ee soo dhaweeyaya kuna amaanaya hawsha ay sameeyeen gudoomiyaha gudiga ee doorashooyinka qaranka Soomaaliland iyo dhamaan gudiga oo ah gudigii ugu hawlkarsanayd intii la aasaasay komishanka qaranka Soomaaliland waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maayarka ku soo dhaweeyay komishanka qaranka inuu siiyo maanta dhul maanta loo dhagax dhigay aad iyo aad baan ugu boodayaynaa maayarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waana gobolka kaliya ee uu gudoomiye ka siiyay dhul komishanka gabagabadiina maayarka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaj Nuur ayaa komishanka doorashooyinka Soomaaliland u soo jeediyay inay si dhaqso ah u dhistaan dhismahan waana weydiisteen komishanka qaranku xarun ay ka sameeyaan degmada Ceer Gaabo waa nuu ogolaanay maanta aanu dhagax dhignay oo aynu imika joogno waxaan leenahay insha allahu tacaala aan rajaynaynaa inaanu noqon inaanu dhagax dhigno ka tagno waxaan ku adkaynayaa komishanka haddii aa dhaqso u bilaabi weydaan mashaariicdu iska fara badan tahay national milk strategy inaad ku dhaqsataan haddii saa ka baahdaan mashruuc kala qaadan doona waa markii uu horeeyay hay'adda komishanka qaranka Soomaaliland xafiis rasmi ah ku yeelato degmada Ceer Gaabe xarunta gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishanka caalamiga Star magaalada Ceer Gaabo